waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada naga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii uu ugu dambeeyey xaalada wadanka boggeyna youtubeka waqtiyadan oo kale aadka daawataan inagusoo bir fadlan asxaabteena kamid noqo subskribet yo gambareelkaba daawadahanigeylaain dad badan ayaa naga dalbaday in arimaha muqdisho iyo wararka kale ee soomaalida bal inaan la wadaago ee siyaasada ay ku laran tahay maadaama in badan aan ka hadalnay magaalada laas caanood gobolka sool dagaalada socda inkastoo iyaga xitaa ay ubaahan yihiin warar hase ahaatee bal qeybaha dambe ean kula wadaagi doona las canoode waxaan iminka doonayaa arin si weyn u gelgishay soomaaliya xalay ilaa iyo maanta inaan kula wadaago sababta ay sagaal iyo toban xubnood oga baxeen xisbigii wadajir ee uu cabdiraxmaan cabdishakuur aada ogeedeen ninka uu yahay aygminmarkaasi uu hogaaminayo saameynta ay ku yeelan karto xisbiga iyo mustaqbalka taban ee xubnaha mx ka naq raacay xisbigooda ayaan daawada eegayaa fadlan ina la soco ilaa iyo dhammaadka laas caanoodna wararkeeda qeybaha kale ayaan kula wadaagi doonaay ilaa iyo sagaal toban xubnood ayaa ku dhawaaqay inay ka baxeen xubinnimadii xisbiga wadajir oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee kumeel gaarka ee ka jirta soomaaliya xisbigan waxaa hogaamiya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame doorashadii ugu dambeysay warsame wuxuu keensaday shan yeah. iyo toban cod maadaama la kala dooranayay shaqhsiyaad oo aan xisbiyo la kala dooranayn wadajir xisbi ahaan waxay leeyihiin astaan ah dheelatir dowladeed xubnaha ku dhawaaqe n ay xisbiga ka baxeen waxaa ku jira qaar dhawaan shaqooyin ka helay dowladda federaalka xubno hore musharaxiin kale u dhisayay xilligii doorashada sidai xildhibaansanyare oo siciiddina dhisayay iyo qaar hore uga tegay xisbiga balse aan shaacin oo hadda qeyb ka ah liis ka soo baxay sheekada waxaan kusoo koobynaa sababta ay xubnahan u baxeen waxa ay xisbiga dhimi karto iyo rajada xubnaha baxay ee nidaamka talada haya ababta xubnaha sheega inay ka baxeen xisbiga wada jir waxay sababta ku sheegeen arrimo u gaar ah laakiin warbaahinta waxay ogaatee in xubnaha qaarkood go'aankan u qaateen dana ay dowladda hadda jirta ku qabaan iyo inay diidan yihiin fikradaha hogaamiyaha xisbiga ee ah in mararka qaar la iftiimiyo waxyaabaha ka qaldan dowladda hadda jirta taas oo y xubnaha u arkeen in haddii ay sii socoto ay saamayn karto fursadaha ay hadda ka haystaan dowladda dhexe xiriir aan la samaynay xubnaha ku haree xisbiga si aan u ogaano in xisbiguu qaatay siyaasad ah in dowladda hadda jirta mucaaradnimo lagala hor yimaado iyagoo aan sanad jirin ayay beeniyeen waxayse sheegeen in mar walba mabda'a xisbigu yahay in shacabka loo hadlo labo maxay <muchay> saamayn ah oo ku yeelan kartaa xisbigooda jir soomaaliya hadda xisbiyada siyaasadda ma gaarin isku filnaansho weli dalka kama jiraan xisbiyo rasmi ah oo dhammaan xisbiyada diiwaan gashan waa kumeel gaar dadweynuhuna weli xisbiye ma kala dooran oo doorasho axsaab ah ma aanay dhicin siyaasiyiinta waaweyn ee shacbiyadda leh ayaa weli la kala xushaa xilliga doorashada siyaasiyiinta aan sida weyn u muuqan iyo ganacsatadu waxay mar walba raadiyaan qof ay dhisaan oo ay xukun ka la yeeshaan haddii ay waayaanna cid adkaata ayay isku dayaan inay kula daartaan halka tartamayaasha muuqdaahina ay sidooda usii taagnaadaan ilaa iyo doorashada xigtaa xisbiyadu hadda waxay u jiraan magac ahaan iyo madal ay ku kala warqaadaan hogaamiyaha iyo saaxiibadiisa ku-fikirka ah ee raba inay madaxweynuhu dhisaan sidaas darteed liiska xubnaha xalay ka baxay xisbiga wadajir si siyaasi ah iyo mustaqbaliyinba uma badna inay dhaawaceen xisbiga oo markii horeba boqolkiiba boqol ku tiirsanaa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dex saameynta taban ee xubnaha xalay ka baxay xisbiga wadajir xubnaha wadajir ka baxay ee la sheegay inay qaarkood raajicinayaan ubeerista xisbiga u p d ee madaxweyne xasan culay siyaasi ah ayaa horyaalla inta la og yahay xubno badan oo u p d ka tirsan ayaa ku qadsan dawladda hadda jirta oo qaar ay duba mucaaradnimo darbiyada la fadhiyaan uma badna in xubnaha wadajir ka yimid uu door shaqaalanimo ka badan kaga furan yahay dawladda hadda jirta xasan sheekh isku macno uma sameynayaan xubnihii wax ka soo dhistay iyo xubno hadda u yimid oo doodooda ugu weyn tahay waxaan diidnay oo aan xisbigeenna ula soo baxnay in lagu mucaarado sidoo kale dhaawaca dambe ee kooxdan ka soo baxda xisbiga wada jir waa in beri xubnahan loo arko rag haddii ay fursad yar helaan meel cidlo ah uga tegi kara kooxda ay la joogaan adiguna firaaaqybt hoose inugula waaag waxaa filaya inay ahayd labo maalin ka hor oo aan iri cabdiraxmaan cabdishakuur inkasta ouu iska mayel adag yahay laakiin haddana waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid a in dowladda jirta iyo dowladda uu mucaaradka ku yahay uu si siman markaasi ogala hadlo arrimaha soo kordha oo isaga qadiyad ahaan aanay isku wacnayn en dawdii wararka kale ee soo kordha warbixinadiina kale ay aan kula wadaagi doonaa balse imin ka waryahayn aan ka dalbado sidii qeybtii horebaaan idinkula wadaagay arrimaha laascaanood inuu inoo dulmaro iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee kale ahye saaxib maxaa cusub aynu ku bilownaa dagaal xoogan ayaa dib uga qarxay magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool oo maalmihii lasoo dhaafay hub aruursi xooggan ay ka wadeen dhinacyada halkaasi isku horfadhiyey waa ciidamada somalilan ee awoodda militeri doonaya inay ku qabtaan magaaladaasi iyo dadka deegaanka ee s c ee difaac aada ku jiray xoogga dagaalka ayaa ka dhacay dulaadka magaaladaasi waxaa sidoo kale ciidamada somaalilan madaafiic culus ay ku garaaceen gudaha magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool iyadoo daryanka hubka labada dhinac ay isku adeegsanayaan laga maqlayay deegaanaad uga fog laascanood taasi oo muujinaysa baaxadda dagaalka dib u qarxay wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka walow aan si rasmi aan loo ogeyn maadaama dagaalku weli uu socdo dhinacyaduna ay hubka noucyadiisa kala duwan isku garaacayaan sidoo kale waxaa la soo warinayaa in xaafadaha magaalada laascanood madaafiicda kusoo dhacday dad badan waxyeelle ay gaarsiiyeen sidoo kale ay burburyaen xarumo muhiim u ahaa bulshada magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool oo si tartiib tartiib a u bilaabay maalmihii lasoo dhaafay in dib ay ugu soo laabtaan maadaama shantii maalmood ee tagtay dagaala awood badan aysan ka dhicin magaalada laascanood dagaalka dib uga qarxay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa imaanaya xili maalmihii lasoo dhaafay xal raadin ay socotay sidoo kalena hub aruursi xoogan ay wadeen dhinacyada waxaana wararkaena hore inu kugu soo gudbinay in saacad kasta dagaalku uu qarxi karo maadaama aysan jirin cid si toos ugu dhex jirtay dhinacyada dagaalamaya gormadyo badanna ay kala heleen maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa dagaalkan uu ku soo-aadayaa iyadoo wafdi ka socda dowladda ethoobiya ay kulamo la qaateen maamulka madaxweyne biixi iyo dadka deegaanka s c lagana wada hadlay in la qaboojiyo dagaalka hase yeeshee ma suurto gelin waxaana mar kale dib u qarxay dagaal xooggan oo laga cabsi qabo in uu ka saamayn iyo dhibaato bato dagaalka muddada bisha ah ka socday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dhanka kale maamulka somaalilan ee madaxweyne biix uu hogaamiyo ayaa war culus ka soo saaray dagaalka dib uga qarxay magaalada laascanood waxaana eedayntai ugu cusreed ay u jeediyeen ciidamada dadka deegaanka oo ay sheegeen mar kale in fariisimahooda ay ku soo weerareen war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka madaxweyne biix ayaa lagu yidhi kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada laascanood ee ka kooban argagixisada nabadiidka iyo puntland ayaa maanta oo taariikhdu ay tahay lixda bisha saddexaad labada kun saddex iyo labaatanka weerar ku soo qaaday fariisimaha ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan ee ku sugan agagaarka magaalada laascanood weerarkaasi oo ahaa mid fulinnimo ah mana jiro wax dhibaato ah oo soo gaartay ciidamada qaranka ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan waxay uga jawaabeen weerarka ay soo qaadeen kooxaha isgarabsanaya is-difaacid iyo iska cabbin xukuumadda jamhuuriyadda waxay caddaynaysaa in weerarka saaka ay soo qaadeen kooxaha huwentaa ujeeddadiisu ay tahay in la hor istaago ama la carqaladeeyo dadaalada lagu xoojinayo nabadda magaalada laascanood tilaabadan oo muujinaysa sida kooxaha argagixisada ah iyo maamulka puntland aanay u ogolayn in shacabka magaalada laascanood nabad ay helaan ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arimaha gudaha maamulka madaxweyne biixi dhankooda waxgaradka s s c ee dadka deegaanka ayaa ku eedeeyey maamulka madaxweyne biixi in fariisimahooda weerar ay kusoo qaadeen islamarkaana iskudaygood u ahaa in awood militari ay ku qabtaan xarunta gobolka sool hase yeeshee ay ka hortageen si kastaba xaalada magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool ayaa marbo marka ka dambeysa waxay tahay mid kasii daraysa waxaana sii kordhayaa khasaaraha labada dhinac soo kala gaaraya iyadoo la sheegay in maanta dagaalka dhacay khasaaro baan uu geystay inkasta oo weli aan la tira koobin sababo la xariiraa dagaalka oo socda isgaarsiinto aad u xun iyo xarumaha caafimaadka oo xog badan aan laga heli karin maadaama isbitalkaugu weynaa magaaladaasi madaafiic ay ku burburiyaan ciidamada maamulka madaxweyne biixi dunida aya mar kale waxaay ku celisay baaqeedii ahaa in la joojiyo dagaalka magaalada laascanood iyadoo maamulka madaxweyne biix uu la kulmayo cadaadiska ugu xooganay ah in ciidamadiisa uu kala baxo magaalada laascanood iyo guud ahaan gobolka sool si xiisadda loo qaboojiyo loona dhaqangeliya xabajoojintii horey maamulkiisa ugu dhawaaqay hase yeeshee taasi weli ma suurtogelin waxaana dagaalkan uu ku soo-aaday xilli wafdi ka socda dowladda ethoobiya biix uu ka aqbalay in ciidamadiisa dib ugala baxo gobolka sool dhanka ma kale madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni ayaa war wuxuu kasoo saaray faragelinta ethoobiya ee dagaalka magaalada laascanood iyo wafdiga xilraadinta ah ee ay soo dirtay saciid cabdulaahi deni ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo dadaalada ay waddo dowlada ethoobiya oo iyadu wafdi usoo dirtay arinta magaalada laascanood si waan waan ay u dhex dhigaan labada dhinac ee dagaalamaya sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda somalilan ee muuse biixi ay kula xisaabtami doonaan mas-uuliyadda burburinta gobolka sool iyo weerarada aan loo meeldayin ee ay ku soo qaadeen magaaladaasi sida hadalku uu dhigay waxaan garowsan nahay in dadka reer somalilan aysan isku waafaqsanayn in laas canood la burburiyo ama la garaaco laakiin maamulka madaxweyne biixi mas-uuliyadiisa waa kula xisaabtami doonaa wakhtiga iyo madasha ay ku habboon tahay ayuu hadalkiisa ku yidhi deni